Channelka horumarinta caafimaadka waxaan ku soo kordhinay xubin cusub oo loogu magac daray ma maqashay dhegaysto oo aan ku bara doono xubnaha jirka bini'aadamka iyo lafaha ay ka kooban yihiin iyo xubin kasta shaqada ay qabato. Ma maqashay dhegaysto in jirka bini'aadamka uu ka kooban yahay 206 lafood? Ma maqashay dhegaysto in lafaha madaxa ay ka kooban yihiin 8 lafood? Ma maqashay dhegaysto lafaha wejiga ay ka kooban yihiin 14 lafood? Ma maqashay dhegaysto in lafaha dhegaha ay ka kooban yihiin 6 lafood? Ma maqashay dhegaysto in lafaha feeraha ay ka kooban yihiin 24 lafood? La soco qaybta labaad ee ma maqashay dhegaysto ee aan ku baranayno xubnaha jirka bini'aadamka.